ambalishan bal saraakiisho fadhiga ka kaca madaxda habargidid iyo abgaran la hadlayo xil dhibaanada leh oo dowladda soomaaliya meel walba uga jiraan waxa aad sugaysiin waxay tahay keliya waxa aad sugaysiin bas waa inuu xasan qaran nimankiina madaxda oo inta guryaha geysta oo duruuc xira bas aad sugaysiin shalay waxay ahayd hubkiina oo idinka dhiga oo halhal idin laayo oo meel walba god kasta aaleedin inuu galo ee shalay ahayd maanta maxaa ku soo xigay madaxda inuu halhal u sii wado qafka dadkii ka madaxsanaa oo hortiis xukun soo qabtay oo hortiis wax soo hay oo wuxuu rabaa inuu halhal u dilo inuu halhal u siibo rabaa inuu halhal u siibo rabaa waxaan la hadlayaa beesha habargidiri abgaalo habargidiri abgaalo fadhiga ka kaca haddaa fadhiga ka kici weysiinna adinka idiin taalla waa inaad iska qabataan waa inaad iska qabataan xasa cali qeere xasan cali qeyro waa inaad iska qabataan xasan cali qeyro wuxuu dad yahay malaha xasan cali qeyro kaleeto wallaahi oo bilaa oo talaa baawur intaa furtada uga xirtaan laamiga ku jiida laamiga xasan cali qeyro waa inaad ku jiidaan xasan cali qeyro iska qabta pliis an pliis waxaan hadlayaa beesha habargidiri ab hiraab oo dhan aad hadlaa hata habargidiri abgaala ma hadlaa hiraab oo fadhiga ka kaca haddaa fadhiga ka kici weysiinna adinkeedi intaa la hiraabo fadhiga kaca hiraabo dad iska dhiga war hiraabo iska celiyo war xasa cali qeyre iska celiyo xasa cali qeyre mursadana asxaan umahay habargidna asxaan umahay abgaalna asxaan umahay xasan cali qeyre meesha waxa loo soo fariistay waa inuu dadka laayaa xasan cali qeyre waxaan u sheegaa saraakiisha hiraab xooga ugu weyn soomaaliya adinka maanta haystaan ciidanka meel walba xooga ugu weyn adinka haysataan quwadda ugu weyn adinka haysataan waa inaa diryaan ka dhacaa muqdisho wallaahi oo bilaah doonsa ka dhicina adinkeedi intaa la wax aad sugaysiin oo meesha idin yaalla ma caawa jira cabdiramaan cabshikuuro hotel jasiiro degan soo caawa gurigiisa looguma tegin maxaa sugaysiin waxa aad sugaysiin ma ii sheegi kartiin maxaa sugaysiin waxaan u digayaa waa saraakiisha haddii madaxdiinnii la cuno adinka wax idin yaalla male madaxdiinnii haddii la cuno wax idin yaalla male waa ku soo xigtaan kabaha casaynaysiin sheexa dadka u shubaysiin been idiima sheegaya waa saraakiisha hiraabaan la hadlaya wallaahi oo billaahi oo tallaah inaan meesha wax kaloo idin yaallo caawa aysan jirin caawa wax idin yaallo oo ilaahay abuurta meesha ma jiraan pliis an pliis fadhiga kaca waa inaad ka jawaabtiin wixii lagu sameeyay cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiraxmaan cabdishakuur tuug maaha qaacin maaha dadkii dadka leynaaya oo dadka gowracaya oo dadka baawurta qadhaxyada ugu xiraya oo dadkii rafaadinaya oo dadka silcinaya aa inta muqdisho la keena la soo dhaweeya roog loo fidiya saraakiisheenna madaxdiina waxba oona haleynin oo madaxo eh aadtaas loo dilayaa pliis an pliis fadhiga ka kaca wallaahi oo billaahi oo tallaah kabaha caseynaysiin wallaahi oo billaahi oo tallaah waxa waa inaad ka jawaabtaan waanwaan iyo dowladu intee lagu arkay xildhibaan la leeyahay intee lagu arkay xildhibaan la leeyahay dowladu afgembi ku hayaa waa in lasoo qabtaa intee lagu arkay intee lagu arkay yaa keenay farmaajo xildhibaanaa keenay xildhibaan codkiisao ku imaado codkii xildhibaanimada uu farmaajo uu ku imaado xasan cali qeyre ku keenay see xildhibaan loo weeriri karaa mii sheegi kartaan see xildhibaan gurigiisa loogu tegi karaa mii sheegi kartaan waa maya waa wax khaldan yacni soomaaliya in la af qabtaa la rabaa waxaa la rabaa in quwad lidin isticmaalo waxaa la rabaa in lidin xoogo waxaa la rabaa in guryihiina xoog lagu dego wallaahi oo billaahi oo tala haddaa ka jawaabi weysaan maanta haddaa ka jawaabi weysaan cabdiraxmaan cabdishakuur wixii ku dhacay caawa habeennimo waa inaad ka jawaabtaan xataa inaad waaberiga u sugta ma aha waaberiga inaad u sugtaan ma aha xasan cali qeyre hadduu awood leeyahay amason ha gala xalanaha ku xarooda xasan cali qeyre hadduu awood leeyahay xalanaha ku xarooda pliis an pliis fadhiga kaca waa inaad ka jawaabtiin dhowr iyo tobanaa la sheegaya dhowr iyo toban qafoodaa dhimataa la sheegaya meesha maxaa yaala dhowr iyo toban qafood aa la dilaa la leeyahy maxaa meesha waxa yaala ma ii sheegi kartaan pliis an pliis fadhiga kaca fadhiga ka kaca habargidirow indhaindhaha dadka shalay ee dadka soomaaliya indha adinkaa u aheedeen maanta adinkaa ladin siisiibaya sababtoo caqligii weynaayaa la siisiibaya inta kaleeta waxaa laleeyahy waa iska caadi wixii loo sheegay qaadanayana laleeyahy pliis an pliis pliis an pliis pliis an pliis cabdiraxmaan cabdishakuur caawa dhibkiisa wuxuu u yaalaa waa annaga cabdiraxmaan cabdishakuur haddoo dhinto hiraaboo ka dhinta cabdiraxmaan cabdishakuur dhibka annagoo noo yaalaa ma aha xasan wallaahi been idiima sheegaayo xasan cali qeyre mursado uma xisaabsana mursadaha ruuxooda cunooyaa ma fahanteen xasan cali qeyre waa inaa wallaahi oo billaahi oo talaa farmaajo haddoo xilka beri ka qaadi waa adinka idiintaalaa farmaajaha ruuxiisa waa in mooshin laga keenaa farmaajaha laftirkiisa waa in mooshin laga keenaa meesha laga saara shala wixii farmaajo loo doorto qalad ebeedba sababtoo farmaasha isagaaba la haysta ehba madaxweyne iska aamusan oo damanaha meel iska fadhiya weligeen maan arkin weligeen weligeed yaa la helda ma arkin waa waxay soomaaliya ay ka xishooto waa waxay soomaaliya ka xishooto xasan cali qeyre inuu caawa cabdiraxmaan cabdishakuur gurigiisa oo tago wax la qaadan kara maaha wax la qaadan kara maaha
waxa la qaadan kara ma beesha murusada beesha murusada dakano idin idin wadaa wallahi oo billahi oo talaayna caaw been idin sheegeen dakano oo idin wadaa wallahi oo billahi kuweyd oo idin cil raba kuweyd xasan cali qeyra murusada gacan ka taaga hadii kal kuweyd ku noqonaysiin wallahi oo billahi oo talaa murusada digniina idin siiyo murusada digniina idin siiyo wallahi oo billahi oo talaa xasan cali qeyr fidno idin abuura problem idin abuura dhibaato لا إله إلا الله الحمد لله ورباش مرصد محاكور عدد أغلب هذا نهان جيرانة وردد قنير صعداء هذا وردد مقالة ذو كنولاء هذا وردد ذنو هذا قبصداء هذا ما أنت علوك حنا ميلو كي ما هذا لأقول إنه أرجع أرك تنورت وحا بقل دمبا وحا بقل دمبا دد كيف فرماجة دورتا قل دنايين والله أو بالله أو طلع إنا نعبد دي شيء دد كيف فرماجة دورتا قل دنايين دد كيف فرماجة دورتا قل دنايين please and please waxa waxa u digaya oo digniin aan siina waa beesha murusada murusada qunyar socda ahayd dad ganacsata ahayd dad danahooda yaqaana ahayd dad wax qabsada ahayd maanta maxuu ilaahay idin qadarin xuno inuu murusada